بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. runtii farxad bay tahay maanta inaan inoo furo shirkeennii sanadlaha ahaa aynu ku qiimeynaynay ama aynu kusoo bandhigaynay howlqabadkeenna sanadkan soo socda insha allah 2022 ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay shirka oo ugu horeeyo waaxda qorsheynta hay'adda shaqaalaha dawladda iyo tiimkii la shaqeynayay ee kala duwanaa ee departmentka planning ka mid ahaa oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan. waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha agaasimayaasha iyo xubnaha kale ee shaqaalaha ka soo qayb galay shirka waaxda mashruuca ay nala joogta iyo dhammaan saxaafadda iyo intii kale runtii waqti gelisay shirkan inuu qabsoomo. runtii shirkani shir muhiima oo ahmiyadiisa leh mudnaantiisana la weeyaan oo sanad kasta aynu ku soo bandhigno qorshaha aynu doonayno inaynu qorsheyno ama aynu qabanno sanadka soo socda taasi oo runtii wax kastaba marka ay soo bandhigayso qorshihii gaarka ahaa ee ay lahayd kadibna aynu isku geynayno oo ay noqonayso waxyihii marka la isku geeyo qorshihii guud ee hay'adda shaqaaluhu marka uu ka dhalanayay. marka runtii inaynu maanta shirka qodobadaasi ku faaqidno oo ay noqdaan kuwo runtii ka yimaada xaggiina markaan xaggiina leeyahay waxaan u jeedaa waaxyaha iyo xafiisyadaba kadibna wixii talo ah ay ku daraan markaa shaqaale weynaha inta kale agaasimayaashu u horeeyaan guddida ama maamulka sare ee hay'adda shaqaaluhu ku jiraan in markaa dib runtii haddana la iskugu geeyo mid keliyaato oo kaasi uu noqonayo ka markaa lagu shaqeynaya sanadkan. inaynu waqti hore qabanna bay ahayd laakiin haddana ma joogno meel xun, waxaynu joognaa waqti fiican oo runtii shirkaasi aan ku qabanayno 2 maalmood buu inoo socon doonaa maanta iyo berri toole. maanta iyo berri markaa waxaan rajaynayaa insha allah inuu ka soo bixi doono warbixin iyo qorshe dhammaystiran oo runtii tafatran oo lagu shaqayn karo sanadkaa soo socda, taasi oo rajaynayo in taageerada shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo madaxafiisyaduba runtii ay noqon doonto mid ay ku darsadaan aragtiyahooda iyo qorshayaashoodaba. mar labaad iyo mar saddexaad nuxurku wuxuu noqonayaa runtii anigoo ku faraxsan in wax kastaaba kolley waxay ka soo shaqaynaysay hawshan muddo, waxay soo waday waqti qorshahani sidii uu midho dhali lahaa runtii aynu ka fikiraynay. waxyaabaha kale waaxdu qorsheyntu ay nala wadaagi doonto waxaa ka mid ah inagoo oo dib u eegi doonaa waxqabadkii sanadkii tegay si yaroo dulmara caqabadihii naga hor yimid waxyaabihii aan ka barannay iyadoo markaa lagu dabaqayo sanadkan soo socda ee 2022 caqabadahaasi runtii inaynu casharadii laga bartay iyo waxyaabihii laga bartay ay noqdaan mid aan haddana mar labaad iyo mar saddexaad inagu soo noqone ay noqdaan kuwo runtii midho dhalo oo aynu ka midho dhalino. wax kastaaba waqti baa la siin doonaa iyadoo waqtigeeda ka faa'iideysan doonta, laakiin nuxurka aynu soconnaa waxa weeyaan in waaxyaha kale ay ku darsadaan taladooda oo ay aragtiyahooda ku darsadaan, wax ka weydiiyaan maxaa halkaa looga jeedaa la yidhaahdo qorshayaasha aynu dejinayno runtii markaa wax badan la iska weydiiyo si ay u noqdaan kuwo midho dhala. waxyaabaha kale runtii muhiimka aan aad ka u xiiseynaya waxaa ka mid ah in wax kastaaba ay ku yeelato talo waaxda kale, maadaama aqoontu ay tahay wax la isku geegeeyey oo aanay ahayn mid meel keliya ta fadhida, in runtii wax kastaaba iyo qorshe iyo department kastaaba talada iyo qorshaha uu keenay marka uu noqonayo mid runtii sida aynu ugu talagalnay u socdo oo hufan. qorshayaasha ka soo baxa sidii aynu hore ugu balannay waxaynu ku heshiinay inay noqdaan kuwo smart ah oo runtii
la qaban karo oo hadafka iyo nuxurka ay xambaarsan yihiin qorshayaashaasina laga madho dhalin karo haddaan qorshe jirin wax qabad ma jirayo haddaan qorshe jirin meel loo socdaa ma jirto haddaan qorshe jirin wax la higsanayaa ma jiraan haddaan qorshe jirin meel la gaarayaa ma jirto marka qorshuhu waa barbilowgii iyo meeshii laga dhaqaaqayay sanadka ay noo curtay qorshuhu waa agabkii aan ku shaqaynaynay sanadka ay noo curtay qorshuhu waa muhiimadda uu leeyahay dee wax kastaaba si gaar iyo si guudba way garanaysaa ku noqon maayo laakiin waxa weeyaan inaynu xoog iskugu geyno maadaama tacabka aynu wadno iyo hawsha aynu wadno laynaga sugayo ummadda aynu shaqaynaa inaga sugayso hawl aad u ballaaran oo tii qaranka ah inaynu wakhtiga aan gelinayno iyo sidaynu u gelinayno runtii aynu dadaalkeeda iyo tacabkeeda yeelanno waxaa kaloo iyaduna muhiimaddeeda leh oo aan runtii aad ugu farxsanahay in qorshayaashani ay soo socdeen sanooyinkii ugu dambeeyey oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladduba runtii wax kastaaba ama wasaarad kastaaba qorshaheeda aynu la soconnay sanadkan siday usoo bandhigaysay iyo siday ula wadaagaysay warbaahinta iyo ummadda aynu shaqaynaynaba taasina waxay ka mid tahay maamul wanaagga iyo daahfurnaanta waxay ka mid tahay horsocodka hiigsiga qaranka ee runtii loo socdo oo ka mida waxyaabaha mandateka daruuriyaadka in qorshayaal ay yeeshaan wasaaradaha iyo hay-aduhu qorshayaasha la qiimeeyo laga faa'iidaysto casharada ka soo baxa runtii la isku dabagalo waxaana u dhisan institutionno ama hay-ado dawliya oo qorshayaashaasi eegaya dabagelaya la soconaya wixii ka fulay wixii aan ka fulin maxay u fuli waayeen maxaa loo qaban waayey caqabadaha ka hor yimid ma kuwo la qaadan karaba mise maaha waxyaabahaas oo dhan runtii waa su-aalo imanaya oo dee la xisaabtankeeda cidday naga sarraysa ay nagula xisaabtamayso innaguna aynu muhiim nahay inaynu xoogga saarno ummadda aynu shaqaynayno sidii hawshaasi ay u noqon lahayd mid midho dhasha oo runtii hufan hay-adda shaqaalaha waad ka warhaysaan idinkaa lafdhabar u ah idinkaa yacni halbowlaheedii dhowrkii sane ugu dambeeyey waxaynu wadnay dib u habayn ku saabsan xagga shuruucda siyaasadaha habraacyada iyo qorshayaasha guud ee hay-adda shaqaaluhu ay ku shaqaynaysa lagu horumarinaya markaa shaqaalaweynaha qaranka qorshayaashaasi qayb weyn baad ka haydeen idinku iyo habraacyada iyo siyaasadahaasi marka inaynu tii ku jaangoyno maanta hawsha aynu u fadhino siyaasadihii iyo habraacyadii iyo xeerarkii markaa lagu hagayay shaqaalaweynaha qaranka ayaa mar kasta saldhig u noqonaya hawsha maanta aynu ka duulayno ee aynu wadno marka taas harta waa inaad niyadda ku haysaan waana mid runtii ku fororta hawshaas hawlo fara badanoo runtii aynu ku soo guulaysanay baa jirta oo ka mid ahaa qorshayaal waaweyn oo hay-adda shaqaaluhu ay ku soo guulaysatay 2 iyo 3 haddaan ka xuso waxaa ka mid ah tirakoobkii shaqaalaha oo runtii si fiican qorshaheedii iyo nidaamkeedii ugu soo guulaysanay waxaa ka mid ah in hay-adda shaqaalaha awooddeeda dawliga ah ee dastuuriga ay kor u kacdo oo runtii wasaaradaha iyo hay-adaha qaabka aynu la shaqaynayna nidaamka aynu la shaqaynayna uu noqdo mid hufan oo leh awoodihiisa iyo waajibaadkiisaba waana dareemi kartaan dhowrkii sane ugu dambeysay kor u kaca ku kacay awoodaha hay-adda shaqaalaha iyo inaynu waxyaha dawladda haddaan si kale u dhigana xukuumadda ee aan la shaqayno hadday tahay qaab dhismeedkooga iyo hadday tahay horumarinta shaqaalahooga ee tababarada iyo aqoonta sare ee aynu raadinaynaba inaad ka warhayseen horukaca iyo dadaalka runtii idinku aad hormood ka haydeen halku gaadhay waxaana markhaati ka ah kororka ku dhacay isbeddelka shaqaalaha ee grade-ka b intay ka yimaadeen e yimid c intay ka yimaadeen b yimid ama d intay ka yimaadeen c yimid oo 4 sababood marka ay saldhig u ahaayeen tababaradii aan siinay
aqoontoodii korodhay way aragnimadii korodhay in marka taasi ay keentay runtii in isbedel weyn oo la mahadiyay uu ku dhacay kor u kaca yacni shaqaalaha ee isbedelka grade-kooda waxyaabaha kale runtii aynu xoogga gelinay aynu aan xusi karna waxa ka mid ah inaynu habraacyadii aynu u dejinay wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ay sidoodii u hirgalaan oo lagu shaqeeyo oo aan ka xusi karo waaxda performance-ka Salaamaan uu hogaamiyo oo runtii habraacyadii ay diyaariyeen aan ka xusi karo Farax iyo kooxdeedu habraacyadii ay diyaariyeen lagu shaqeeyo oo wasaarad kastoo tagtay iyo meel kastoo tagto xuska laga xusayo hay'adda shaqaaluhu oo runtii yahay mid muhiimadiisa leh oo runtii meel kasta laga xusayo habraacyada aan sameynay sida ay u hirgaleen loo isticmaalayo markay shaqaalaha qiimeynayaan iyagu iskama qiimeeyaan waxay ku qiimeeyaan habraaca hay'adda shaqaalaha markay wax cusub ay ku soo beeriso hay'adda ama wasaaraddu iskama go'aamisay waxa go'aamiyo waaxda qorsheynta iyo qaab dhismeedka oo ay hay'adda shaqaalaha markay tababarada noqoto iskama gooyaan waxay ku jaangooyaan tababarka loo baahan yahay aqoonta loo baahan yahay waxaasoo dhan waxa gaargaraynaya ama waa hay'adda shaqaalaha marka laga hadlayna waa idinka aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aad soo geliseen marka taa marka laga yimaado maxaa haddaba sanadkan waaweyn ay noo qorshaysan waxaa jira waxyaabo guud oo waaxyo ay ka siman yihiin oo higsiga sanadka cusub ee noo balanaya ay kow ka tahay horumarinta waaxda bershanka oo runtii muhiimadeeda ay noo la sanadkan curanaya sidii waaxdaasi ay u noqon lahayd mid yacni habraacyada ay ku shaqaysay siyaasadaheeda aynu hirgelino xafiisyada ay ku shaqaynaysa aynu hirgelino qaabkan iminka aynu ku shaqayno uu noqdo mid la yidhaahdo pension management information system oo runtii dhammaystiran oo muhiimaddii yacni qarankana ah madaxweynaha ah hay'adda shaqaalaha ah idinka ah waxyaabaha kale ee inoo qorshaysan dhammaan waaxyaha iyo xafiisyadu ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah oo xafiis kasta saameynaya inaynu sanadkan cusub insha allah xoog iskugu geyn doono inaynu diyaarin doono barnaamijkii human resource management information systemkii qaranka oo saameyn doona waaxyaha oo saameyn doona xafiisyada oo saameyn doona hay'adaha dawligan la shaqeyno iyo wasaaradahaba marka iyaduna waa qorshe aad u weyn oo u baahan tacab iyo dadaal iyo waqti idinkuna runtii aan aaminsanahay sidaad u wadaan iyo kamid dhalinteedu waa inay tahay mid muhiimadeeda oo aan rajaynay inay sida ugu fiican ugu qurux badan u hirgasho waxaad ogtihiin oo kale inaynu imika bilownay horaantii sanadkan oo qorshaheediiba aynu ku jirno in aynu bal wax iska weydiino oo wax aynu dib u qiimayno scale-ka ama qaab dhismeedka wasaaraduhu ay ku bixiyaan lacagaha ama xaashida mushaar bixinta inaynu bal dib u qiimayno oo iska weydiino qaabkan imika aynu mushaaraadka loo bixiyo ee ku salaysan 4 darajo ma saxba maxaa laga faa'iiday maxaa runtii caqabadey naga hor yimid sidee loo horumarin karaa taasoo runtii aynu de qorshaheeda ku jirno imikaba pay and grading policy-gii iyo diplomatkiisiiba inuu noqdo hanaan runtii aynu ka shaqaynayno sanadkaas in xoogga saarayno la'aantiin ma soconayo oo runtii de idinka laf dhabar iyo maxay ahaydey iyo muhiimad waana rajaynaya inaynu ka midho dhalin doono waxyaabaha kale ee inoo qorshaysan way ka ballaaran yihiin wayna ka badan yihiin 4 qodob aan sheegay laakiin 4 qodob waxyaabahan xuseeyay waxay ahayd waa mid dhammaan waaxyaha xafiisyada ay ka siman yihiin oo xafiis kastaaba uu ku leeyahay taladiisa uu ku leeyahay aragtidiisa oo inuu ku darsado waana qorshayaal runtii saameynaya xafiis kasta aanay noqonayno department kaliya taynay hawshaasi ay saameynayso dhinacii sharciga ka eegaynaa dhinacii qorshayaashan ka eegaynaa dhinacii tababarkan ka eegaynaa dhinacii qaab dhismeedkan ka eegaynaa dhinacii waxaan ka eegaynaa qofka horumarkan uu sameynaya
waxaan ka eegaynaa qofku yacni qaabkan loo shaqaalaysiinayo waxyaabahaas oo dhan runtii waa kuwa runtii in la istul taaga mudan tiimkii mar labaad iyo mar saddexaad inoo soo qaban qaabiyay hawsha aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa idinkana waan idinka mahadnaqayaa waxay noqon doontaa 2 cisho oo full day ah oo aynu halkan joogno waxaan u soo fogaanay waxa weeyaan inaynaan suuqii iyo xafiisyadii dib ugu noqon iyo xaafadihii arrinta daruuriga mooyaane marka waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan 2 maalmood shirkeennan natiijo maamulka hay'adda shaqaaluhu runtii ay ku farxaan inay ka soo bixi doonaan waxqabad runtii la taaban karo oo ku dhisan rukunno laga miro dhalin karo oo runtii kuwa dhab oo smart oo aanay noqon kuwa aynu iska malaawaalayno unoo gidaar qurux badan intaynu sawirnaan idhaahno kaasaynu runtii dhisaynaa laakiin ay noqoto kaynu sawirno inaynu dhisno kaynu dejinno inay runtii aynu ka miro dhalino oo ay noqoto mid aynu ka miro dhalinayno aad iyo aad baad mahadsantihiin shirkuna waa inoo furan yahay waana rajaynayaa runtii in waxqabad fiican ay ka soo bixi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.